mid ka mid ah kabtanada ama duuliyayaasha diyaaradda Scandinavian Airways ee SAS ayaa lagu soo waramayaa in lagu xukumay muddo 10 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale muddo 1 sano ah oo uusan mari karin hawada waddankaasi Faransiiska. Arrintan ayaa timid kadib markii kabtankan oo waday diyaarad ka soo kicitimaysay magaalada Nice ee dalkaasi Faransiiska kuna soo jeeday magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden jirkiisa laga helay nooca kokainka ee xashiishka, taasoo keentay in ay booliska garoonka ku qabtaan. Ninkan ayaa la sheegay in uu yahay 40 jir, waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradda oo rakaabkeedu u dhan yahay geedkiina ka dhaqaaqday lagu soo celiyay isla geedkii, sidaana lagu soo dejiyay rakaabkii ninkan 40 jirka ee kabtanka ka ahana lagu soo xiray. Arrintan ayaa waxaa xaqiijisay madaxa qaybta isgaarsiinta waddanka Sweden ee diyaaradda Scandinavian Airways SAS Alexander Lindgren. Waxa ayna sheegtay in mid ka mid ah kabtanadooda lagu soo wargeliyay in diyaaraddiisa aysan ka soo duuli karin magaalada Nice ee waddankaasi Faransiiska, xilligaasna ay sheegtay inaysan haysan duuliye kale oo ka soo duuliya diyaaradda oo ku soo jeeda magaalada Stockholm. Waxaana lagu soo waramayaa rakaabkii diyaaradda saarnaa in diyaarad kale la saaray qayb ka mid ah qaybtii soo hartana la dejiyay hoteelo halkaasoo lagu siiyay cunooyin iyo jiif free ah. Maalintii ku xigtana ay halkaasi ka soo duuleen iyagoo ku soo jeeda magaalada Stockholm. Booliiska ayaa ninkan 40 jirka ah ee kabtanka ah diyaaradda SAS waxa ay ku xireen magaalada Nice, halkaasoo maxkamad lagu geeyay maalintii ku xigtay, iyadoo maxkamadiina ay ku xukuntay muddo 10 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale muddo 1 sano ah oo uusan hawada waddanka Faransiiska diyaarad ka duuli karin. Xukunkan loo khafiifiyay ayaa yimid markii uu kabtankan 40 jirka ah uu qirtay dembiga, sidoo kalena uu sheegay in uu xashiishka ama kokainta iska soo dharjiyay. Qareenka u doodaya kabtankan 40 jirka ah oo lagu magacaabo Sofia Jokwit ayaa sheegtay in ninkan uu qirtay dembiga, sidaa daraaddeedna xukunka 10 bilood iyo sidoo kale sanadka laga mamnuucay hawada Faransiiska inuu diyaarad ka duuliyo uu ku qanacsan yahay oo uu aqbalay. Arrintan ayaa walwal iyo walbahaar badanba ku beertay qaar ka mid ah rakaabkii diyaaradda la socday oo markii ay ogaadeen in wadihii diyaaradda ama kabtankii diyaaradda duulinayay uu xashiish ama darooga iska soo dharjiyay, kaasoo khalkhal badan ku abuuri lahayd rakaabka iyo diyaaraddii uu isagu kabtanka ka ahaa. Halka warka kiisa ugu doorka roon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo Cabdullaahi Shiine.